لكن يدو نينكا كو وناغسان ياهي رالي كو ياهي وحول با هلي كرتيد نولاشا كا عاويو علمها كولو كوريو نحاريس كو سيو ما انتو حروينا انتلاسيو كبدا صوفي فكنا يروي اني سنجل صونو قوان فرطان اصو حراي فرطكو حبيبتي وضداس وطفضت معه وضداسي تقوى وضد قد حبضان لكن مركة كلية اكا قولي سكرتوا مركة اي تحي قف قد حاك كجرتو قد حسو آدي مركة سوى معقول بكوز دب مركة كسوى بحل دب كلا وتدوى اسلا دب لكن يدو ننكا وكوو ناكسي هاي رالي كو يهي وحول باه هلي كرتيد نولاشا كا عاويو علمها كلو كريو نحاريس كو سيو كبر كلو سينجلها كو حدشو اي ابا يقول غاها كصوبح وابضا سيتو وكو لحلي ما نيسا مركا سامعالين كستنو حاسو دحي ستاقي سا تيك توك وابا وابا سانا لي لي سانا يلي سانا ردهي حدي حدبا حدبا حدي اهدوني سيد انا وضضا سو اهدي حبيبتي نا كرتلي انا اهدي دوار حدي اهدن اهن نا كرتلي او اسم اللورتا اهد مركز طبا ننكي دي هر سعودي حبيبتي نولاشا سيد هايسكو ايمانين بيحي نولاشا كدي منقورك ننكاقي عليا كتاشا وحي قلدن ميسكو ده هذا الكفريستا لكن هكو سو اردن فرخين iyo wado gabar waxa arkaysaa single ah oo single nimada macaan tahay single nimadu way macaan tahay laakiin single nimadu waxay macaan tahay marka dab ku soo jirtay aa banaanka timaade laakiin gabar nolosheeda naxariis barwaaqo ninkeedu u fiican nolosha u qabowdahay single nimadu kuma macaana hadda ku sheegaya ilmaha daahay sidana ugu korrimanaysa hadii ay haysatay ninku toosna nin ilmo kul caawinay nin haasna ma ku ogola nin noloshiisi wax badan kula meer marin jiray hadii aan ka soo tagto xaliima banku ma sheegay wadada aan soo gali doontid wada fududna hadii ay go'aan ka tahane waa ina ahaataa xirbadaha aan ku istaagi doontay dhalooyinka jajaban naagu adkaysan karto naagta ka soo bixi kartana ma taqaan meeshaas waa naag erbada iyo dhalooyin ku soo dhex socon jirtay taas ka soo bixi karta meesha haday kala ma aho xaliim meesha jo social media hadhow ku soo weyn ninaasaan iyeele ninkaasaan iyeele ba ilmihi ma layga caawin cabaadin hadhow ilmaha hadii aad u baahan tahay inaad adiga kaliya korsatid inaad u diyaar garoodid waaye furin hadhow u baahan tahay inaad nolosha kaliya ku noqoto marka xaliim ayaa laga waalin xaliim macluuga hadaa tahay isma lurta hadaa tahay mid ninkeedu wax u qaban jira hadaa tahay wadadaas kuma anfacayso ugu dambeyn waali waaye dadka marka lees furana laba loo kala baxaa mid kulaalka iyo dabka ee ka soo baxday cashar ka qaadato oo kulaalkii dabku dhex socoto iyo mid naxariis iyo nolol macaan ka soo baxday kulaalkii dabkii ku dhex dhacday oo nolosha ka dhacday marka iyo naa kala kaa waalin aroos iyo wareeg iyo balaayo dhex taagan yaysan kaa waalin wareegii aroos iyo balaayadiis wuxuu ku taray mala kor iyo hoos hadii aad single tahay hadii aad kalaba noloshaada nusqaan lay ku tahay meel walba ka muuqo waa lagu muuno beela ma maqli jirta meel walba inaad taagnaatid oo 24 hours wareegtid oo meel aad aroos dhex taagnaatid gabar inaad snapchatka ka dhex xiratid oo aad tiraahid noloshaasaa rabaa ma meesha ku guban lahayd